haddii uu qofka hurdo badan yahay waa qof murugaysan. Qofka qosolka badan oo xitaa ku qosla waxyaabaha aan macnaha lahayn waa qof cidla dareemaya. Dadka aanan ooyin wax walba oo ku dhaca waa dad daciif ah. Qofka haddii uusan hadal badnayn balse marka uu yara hadlana boobsiinayo waa qof sir qarin badan. Haddaad aragto qof cuntada u cunaya si xaddhaaf ah oo mar walba afka iyo gacanta, waa qof dareenkiisa kacsan yahay. Haddaad aragto qof ku oynaya wax iska yar ama basiid ah, waa qof qalbi dabacsan, qalbina wanaagsan. Dadka ka xanaaqa waxyaabaha yaryarka oo xataa macnaha badan aan lahayn waa dad jacayl aan haysan oo jacayl raba in la tuso. Culimmada nafsaawiga waxa ay sheegaan in dadka qosolka badan ay u dulqaadan karaan xanuunka jismi iyo dareen ahaanba. Qofka ohinta kama timaada marka uu qof u xiisay, balse waxa ay ka timaadaa marka uusan rabin in qofkaas uu u xiiso. Markay dumarka kaala hadlayaan dhibaatooyinkooda, waxa ay u badan tahay inaysan ka rabin xilligaasi wax jawaab ah, balse ay rabaan oo keliya inaad dhageysatid. Haddaad faraxsan tahay, waxaad u baahan tahay hurdo yar oo ka caawisa gudashada shaqa maalmeedkaada. Murugada waxay kordhisaa hurdo badan. Ma jiro qof mashquul ah noloshiisa, balse waxa ay ku xiran tahay ahmiyadda uu ku siiyo. Culimmada cilmi nafsiga ayaa leh dadka caqliga badan aad bay xiriirka ugu wanaagsan yihiin. Haddii aad mar walba dad gaar ah aad wada joogtaan, waxay sababaysaa inaad dabeecadahooda qaadato marka si wanaagsan u xula dadka aad asxaabta ka dhiganayso. Culimmada nafsaawiga waxa ay leeyihiin haddii laba qof oo isjeclaa ay kala tagaan welina ay isxiriiriyaan, waa un laba arrin: in ay weli isjecel yihiin ama in weligoodba aysan isjeclaan. Xanaaqa dadka qaar waa waxa ay ku maareeyaan markay xaalad xun la soo darasto, sababtoo ah marka uu qofku yiraahdo waan ku necbahay, waxa ay ka dhigan tahay waad idhaawacday. Waxaad ogaataa in mar walba ay dadka su'aal gelinayaan wanaagaada, balse daqiiqado kuma qaadanayso inay aaminaan xumaantaada. Dadka mar walba dhaarta waxay u badan yihiin inay yihiin dad run iyo daacadba isku darsaday. Haddii ay ragga 5 daqiiqo la sheekaystaan dumarka, waxay wanaajisaa caafimaadkooda dhanka maskaxda. Ugu dambeyn, marmarka qaar ma ogaan kartid qiimaha uu shay ama qof leeyahay ilaa ay xusuus kugu noqdaan talow adiga kuma tahay ama qodobadan yay ku soo xusuusiyaan. Asxaabta, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.